ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacaya taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa xalay waxa howlgalka amniga lagu xaqiijinaya ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah ugu fuliyeen degmooyinka qaar, kuwaasi oo inta badan xilliyadii habeenkii dadka shacabka loogu geysto dhac, dilal iyo falal kale oo amni darro. ciidamada ayaa inta uu howlgalka socday waxa ay baaritaano kala duwan ku sameynayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo isticmaalaya waddooyinkaasi, iyagoona wareysiyo la yeelanayay dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadaha ay baaritaanadu ka socdeen. taliyaha iyo saraakiisha howlgalka hogaaminaya ayaa dhalinyarada degmooyinka ka dalbanaya inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada. howlgalka kadib, saraakiisha hogaaminaysa howlgalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalkani uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho oo xilliyada qaarkood ay ka dhacaan falal amni darro. maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta iyo qaybta guudow kormeer noogu timido iskaashanaya dhammaan, waxaan u istaagnay oon rabnaa inaan u tallaabo qaadno kabedelka waxyaabaha ay bulshadu ka cabteen oo halkaa ka jira. soo dhawaad aan leenahay waxaanan ugu ballama in bil gudaheed isbeddel dhabba uu ka yimaado arrintan, insha allahu tacaala haddii allah awood loo yidhaahdo, waxaana lagu gaari karaa iskaashi iyo in loo adkaysto waxa meesha ka jiraayo ka dhacayo. cid kastana waxaan leenahay cidda loo socday adiga maata, cid kasta oo wax dhibaato ku ah caqabad waa haddaad adigu dhibaato ku tahay ka dhaf, haddaada dhibaato ku ahayn cid kuma socoto. laakiin maanta waxaa suurtagal ah inaan intaa ka badan loo qaadan karin. madaxdeynana ayna amartay in wax laga bedelo deegaanka ay dowladda madaxa jirta. muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir ku soo badanayay kooxo hubeysan oo burcad ah, kuwaasi oo xilliyada habeenkii dhac iyo dilal u geysta dadka shacabka ah. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa Telesom.